iyadoo maalintii shanaad magaalada Buuho ee xarunta gobolka Cayn Afduub loogu haysto 4 qof oo ka soo jeeda gobolka Togdheer ayaa waxa maanta shir jiraa ku qabtay magaalada Buuho ee ardayga dadkaasi gacanta ku haya waa beesha ciyaaranayay waxaanu waray madaxa ka hadlay Aaqil Maxamed Ismaaciil Gurux oo ah aaqilka beeshaasi waxaanu faahfaahin ka bixiyay sababta dadkan ay u haystaan sidoo kale halka waxa ka hadlay Ibraahim Maxamed Cabdi Doole isna ka mid ah waxgaradka beeshaasi iyo waliba odayaal kale dhamaantoodna waxay uga warameen shabakada wararka caalamiga ciya.com sababaha dadkan ay u soo qafaasheen iyo waliba cidda dadkan ay u haystaan waa kuwan iyagu arrimahaasi ka hadlay waxaanu ku haysanaana waxa weeyaan ala aanu ay naga qabsadeen nin hore oo maxbuus ahaa oo ilaa hadda gacantayda ku jiranay muddo dheer gacantayda ku socota aaqil waxaa jirta ninkaas in maamulka somaliland sida ay sheegeen iyaga uu xiran yahay falal si argixisan ay ku haystaan arrintana waa arrin beelaad marka miyaa la odhan karin wadadii wada khaldan ma marteen nimanka inay soo qabsataan ninkaasi ma ahayn nin argagixisana shaqo kule argagixisana nin ama ahayn nin maafiya buu ahaa gaari ayuu dhacay argagixisana nin ahaana maaha nin shaqo kul ahaana maaha waana lagu calaamadiyay oo dadkii qabsaday qabsaday ayaa kiiska u sameeyay oo ku qoray waana arrin buhtaan oo wax ka jira ayna jir ma la xiriirteen intii afartanaad qabsateen dhinaca Somaliland ama ardaagii nimankan ka soo jeedeen wax wada hadal miyey furmay badan baanu ardaagaanu wada hadalnay oo laba jeer hore waxaanu ka qabsannay taa rag aanu sii daynay oo aanu ninkan soo dhaweeya laba jeer oo ka midana waa iskeesa wadbad oo rakiisaan isla tagnay oo maamulka Somaliland baanu tagnay isla markaana nimankaana ninkana lama siin laakiin waxaa naloo ballan qaaday ninkaa la soo deynayo labada jeer hore annagu beel ahaan waxa weeyaan wax alaala wixii wax ku wanaagsanaanayaan waxaanu haynaa inaan nolo ka helayo waxaa naga maqanaan ku hirino diyaar baanu nahay nabadgelyadaanu diyaar u nahay wala noolashahaanu diyaar u nahay wax alaala wixii dhib keenaya waanu ka soo horjeednaa waxa laala wixii wanaag iyo horumar iyo samafa lagu gaadhay ana diyaar baan u nahay ma sii deynaysaan afartan ilaa ninkiin heshaan idinku waxa weeyaan arrintaas weeyaan waxaa naga go-an inaanu helno ninkayagii marka aanu ninkayagii helno ayaanu sii deynana hadii ilaahay raalli ka noqdo dab burco ama reer burco ama habar jeclo iyo dhul baahante inta jaamac kuutiya xidhan yahay waa xarig taagan sideedaba oo aan go-aynin haddii ninkaasi soo baxana imika wax ciqaaba u hadhay ma jirto dee 10 sano la haysto isaaqna ma dilin habar jeclana ma dilin haddii nin iska burcado buu ahaa argagixisana ma ahayn nin burcado hore iska dhacdoona buu ahaa oo dhulkaa iska orda marka waxa weeye arrintaa waxaanu doonaynaa waa hayo inay iyaguna xaggooda ka soo dhaweeyaan inay xaggooda wax ka qabtaan inay hawlgalaan inaan ma garanaysaa ee anafa iyo qabiil iyo balaanay dhowr aan xaaladda lagu daweynin wixii intaa ka badan haddii ficilkii annagu aanu samaynay ficil ka mida la yidhaahdo ha la galo waxaa dhici karta in dhimasho timaado haddii dhimashadu timaadana waxaan ilo meesha waa ka guurayaa mashruuc kalaa soo baxaya arrintani markii nabaddu waxay leedahay kabaaraandeg iyo bislayn bay leedahay arrin wiig gudihii ku soo ururaysa arrinta meesha taallayna ma ahayn arrin emergency iyo degdeg lagu galay bay ahayd arrin aan beesha lagala kulmin bay ahayd arrin aan waxgaradka waxba laga weydiin bay ahayd arrin aanaan annagu ka mid ahayn bay ahayd qabiyooyinka maqan nabadgelyadu ku xidhmaysay ee ka midka ahaa waxaa ka mid ahaa ninkan imika loo soo qabtay afarta nin oo muddood imika 10 sano gaaraysa ku xidhnaa meesha waxba iskama aanaan weydiin waxyaabo kale oo fara badan baa ka jiraa ku jiray dil iyo dagaal iyo dhac baa jiray arrintaa iyada ahi nabadgelyada ballanqaadka ah ee Somaliland iyo kooxda reer Buuhoodle ay galeen annagu lama aanaan qaadan lamana aanaan qabin imika waqtigan xaadirkaana arrintayadu waxay ka turjumaysaa in aanaan la qabin oo la qaadan ugu dambeyntii cuqaasha waxgaradka siyaasiyiinta iyo waxgaradka beesha ciyaaranaya oo maanta shirkan ku yeeshay magaalada Buuhoodle waxay fariin u direen maamulka Soomaaliland iyo beesha Axmed Faarax inay soo daayaan jaamac Kootiye oo muddo 10 sano ku xidhan magaalada Hargeysa laguna eedeeyay waa sida hadalka u dhigeen inuu ka dambeeyay falal argagixiso ka dhacay Soomaaliland balse odayaasha dhaqanku way sheegeen in warkaasi yahay war aan sal iyo raad odayaashu waxay intaa ku dareen inay sii daayaan afartan marka la helo jaamac Kootiye Cali Cismaan Yusuf Cali Dhaqtar shabakada wararka caalamiga ciya.com magaalada
buu hoolay xarunta gobolka Cayn halkana waa ciyaag.com